guddiga qaran ee xuquuqulaedanaha ee k n waa k n c h r ayaa dowladda dhexe waxay ugu baaqayaan inay kordhiso muddada kama dambeyska ahee loosoo qabtay amaba loo qabtay in shacabka waqooyiga gobolka riftvalley ay ka guuraan meelo la rumaysan yahay inay ku dhow maleystaan burcadda muddadan ayaa ku ekayd abaare toddobadii iyo qadar soddon daqiiqo ee fiidnimo ee xalay sida laga soo xigtay wasaaradda arrimaha gudaha iyo maamulka qaran hase yeeshee guddiga xaquuqul insaanka ayaa sheegaya in mudadan oo la kordhiyo ay fududeyn doonto in goobaha la tuhunsan yahay laga soo daadgureeyo shacabka goobahan oo gaaraya ilaa iyo labaatan iyo toddoba ayaa ku yaala ismaamulada kale ah turkana elgoyo maraquet baringo west bocot samburo iyo laikipia wasiirka arimaha waa wasaaradda arimaha gudaha ee dalka profeo kidure kendiki ayaa sheegay in marka laga bilaabo amaba la bilaabo wejiga labaad e howlgalka amniga ee markaasi in ciddii meelahaasi lagu arko loo aqoonsan doono inay kamid tahay ama ay taageerto kooxaha burcade ee ka geysta dilalka sharcidarada ah iyo weliba dhaca xoolaha aagaasi gudoomiyaha guddiga ee xuquuqlinsaanka russlin odede ayaa su-aal gelisay halka la geynayo rayidka lagu amray inay ka baxaan meelihii ay degnaayeen guddigan ayaa qayibo amaba qabo haddii aan amarka dowladda laga fiirsan in dhaqangelintiisa ay ka dhalan karto xaalad bini aadnimo oo aada u daran